qoysaskan oo ay saameysay abaarta daran ee ka jirta guud ahaan Puntland oo ku soo xarooday kaam ku yaal duleedka degmada Qardho ayaa waxaa la soo gaarsiiyay deeq isugu jirtay biyo iyo cunto oo ay iska kaashanayeen samafalyaal u gurmaday abaaraha iyo ururka gurmadka isbitaalka qaybinta deeqdan waxaa goob joog ahaa maamulka degmada Qardho umna kamida gudiga dhawaan loo magacaabay gurmadka abaaraha gobolka Karkar ugu horeyn Xaliima Maxamed Jaafar oo ku hadlaysa afka deeq bixiyasha iyo ururka gurmadka isbitaalada waxay sheegtay in dadku ay u baahan yihiin gurmad sidoo kale waxay u mahad celisay dadka u sameeyay gurmadka walaalahooda dhiban dadka waxa la soo gaarsiiyay deeq yar oo adda waxa ayaamo ku mirmirsadaan oo raashin iyo biyo leh waxa isu xilqaamay oo deeqda soo ururiyay ama soo diyaarshay gabdho ah gabdho muxsiniina oo in badan ka shaqeynaya ama u soo halgamaya inay wax ka qabtaan baahiyaha isbitaalka muhiimka ah oo wax ka soo qabtay wax badanna ka soo kordhiyay qalabyo ama mashiino loo baahan yahay isbitaalka uu ku shaqeeyo haatanna raashinkan iyo hawshan iyo biyahan waxay isku soo xilqaamay iyagii oo qayb ka ah iyo gabdho kale oo la dhaho samafalayaasha ee sadaqad ururinta gabdho ku midaysan inay sadaqada ururiyaan intaana ay ku soo diyaarshan intaana awoodi intaasay noqotay waase baahi yar waa baahi yar oo wax macnaha muhiima oo muddo ay dadku ku waari karaan maaha waxay macnaha ku sii joogi karaan maaha wax macnaha bil hadday u bataan wixii ka badan ay baahidoodu taagnaanaysay noqonaysaa adduunka maanta ana baahidu way iska jirtaa meel kastaba ha ahaatee haddaan ilaahi weyne ahaa ee kariimka ah uusan raxmad xaggiisa ina ka siin oo isagu uusan ina daba qaban hadda dadka iyo dunyaduba waa sii weerweerayaane oo ilaahay uusan ina siin raxmad khayr qabta oo dad iyo dunyaba lagu najaxo ama lagu dhergo waxa way baahidu waa taagnaanaysaa adduunku waxa way maanta lama kala xoog roona meel walba baahidaas waa ka taagantahay abaartu waa jirtaa abaartaas meel kastana waa ka jirtaa meel kastana baahidaas waa ka taagantahay ha ugu daraadeen gobol hadda inuu gobolka inuu joogno unbaa gaar ahaan wax inoo xuseeyaan gobolkeenna haba ugu daraadee sababtoo xaggii dhaqaalahana hoos baynu awalba joognay xaggii abaarta iyo wax la'aanta iyo raxmad la'aantiina waa soo korodhay marka ilaahay waxaynu ka baryaynaa in ilaahay ina ka saaro dhibaatada ina haysata gabdhaha waxyaalahan isku soo daray ama muxsiniinta ama safalka samafalayaasha sadaqad ururinta iyagana ilaahay inuu wax ka roona gacantooda soo gasho ilaahayna uu ku dhowro dadkooda iyo dunyadooda iyo guryahoodaba uu ku dhowro sadaqada ay la baxayaan xubna ka mid ah gudiga abaaraha gobolka Karkar ayaa dhankooda ka hadlay goobta raashinka lagu bixinayay xaqiiqdii waxaan oran karnaa xilligii ugu munaafsanaa bay ku soo beegeen deeqdan waana deeq xilligeed ku soo beegantay waxaan oran karnaa dadkuna waxay u baahnaayeen biyo iyo cunto ay u baahnaayeen iyo dawo intaba u baahnaayeen haddaba soo gaarsiiyeen biyihii iyo cuntadii waxay ka dhigan tahay dhig joojin sidoo kale waxaan codsanayaa dadku inay ku daydaan gabdhaha walaalaheena oo samafalayaasha horena uga shaqeynayay horumarinta degmada Qardho hadday noqoto isbitaalka iyo hadday noqoto guud ahaan arrimaha bulshada iyo hadday noqoto dhinaca abaaraha intaba uu ka qayb qaateen gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal ayaa soo xiray hadallada waxa uu sheegay in dadku gurmadka ay u baahan yihiin xooluhuna aysan haysan biyo iyo waxay dhulka ka goostaan waxaan mahadcelinayaa gabdhaha muslimiinta ah oo markii hore ahaa ururka taakuleeya hospitalka guud ee magaalada Qardho iyo ururka kale oo sadaqada la baxay oo yoona gabdha kale ah oo u midoobay inay ka qayb qaataan deeqdana soo gaarsiiyay qoysaskan soo barakacay oo xoolihii ka soo xumaadeen ama ka soo dhamaadeen oo halkan soo degay biyahan iyo raashinkan soo gaarsiiyay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inta ka gadal waxaan rabaa inaan fariin u diro guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan bulshada si la socoto waxaa la sameeyey guddi heer Puntland ah oo madaxweynu magacaabay guddigaas oo loogu talagalay inay u qareemaan guud ahaan Puntland sidoo kale sidaasi la mid waxaa la sameeyey guddi heer degmo iyo heer gobol ah oo gobol Karkar iyo degmada Qardho laga sameeyey guddigaas oo loogu talagalay in ay gurmadka gobolka iyo degmada ay qaabayaan qurba joogta iyo mas-uuliyiinta gobolka soo jeeda gobol Karkar heer Puntland iyo heer federaalba iyo cid walba oo ka qayb qaadan karta waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan dhowaan waxaan qaban doonaa shir aan qaran ururin iyo ugu samayn doono tabarucaad dadka abaareysan axmed deeq cabdullaahi wararka warbaahinta SBC magaalada Qardho